بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك قدال ولاليال ما أنت وحن هرتينا إمدي إنان إنتكاقا وربحيو حالة الدلكة كدب دولانكي قاوناء إسرائيل. ولاليال تاريخ اسمها دولة دمدينة كسب بالله تكون سقال بقول إيه لحدن كي وحي موجينيسا إنان نهي دل أي دولة دمديس دأيرتهاي لحدن إيا 5 سنة جرأة لحدن إيا 5 سنة وحان soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeena si buuxda u hana qaado kuwaas oo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9 sano ee xurriyadda ka dambeysay kii militariga ahaa ee 21 sano isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayay dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii militariga ahaa jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi dulqaad wada hadal iyo dib u heshiisiin waana mid keentay inaan hirgelino nidaamka federaalka dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddaxileedkii hore iyo midkaanba waxaan qaadanay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka aan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmaya waxaan naga reeban walaalayaal inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo nooleynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay nasiib darro maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteena waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wada hadalka lagu gaaro midnimo waxayna qaadeen wadooyin si kala fogeynaya dadka deegaanada wada degan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii xiriiro badan oo aan la sameynay madaxdii kala duwaneyd ee kala dambeysay waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhaxeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda jidkuna yahay wada hadal oo kali ah dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga wadada nabadda uga luntay waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay qaarna dhaqan yahay ay marqaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii laascaano la joojiyo oo wada hadal nabadeed la aado nasiib darro nalama dhageysan natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan ballamana aan dhigannay wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah kuna caanbaxday boobka barakicinta xasuuqa dadka reer Falastiin taas oo ah
wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. waxaan mar kale caddaynayaa in jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. ujeedada aqoonsi ku sheegaas ma aha danta dadkeena ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay kana dhisto saldhigyo military oo qalqal geliya amniga gobolka Geeska Afrika, gacanka cadmeed, badda cas iyo guud ahaan bariga dhexe. walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimaba aad wadaagtaan. walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay ugu yaraan bal dib u milicsada wadada la maro hadiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Sudan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Ethiopia inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesia isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayay dagaallo 10 sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. dhinaca kale waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa the mother country uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn. sida Taiwanba ay Shiinaha ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaalo oo ugu qanci waayay Spain in la kala baxo. sidaas daraadeed haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto lagu kala baxo, kala go iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbariyaan midna suurtagal ma aha. walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino aan xoog gelino muddo kooban, bal inaan midowno haddii aan la yiraahdo oo aan hubo inaan midoobi karno. dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto oo ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan hela, diyaar ayaan u nahay. waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. sidoo kale shacabka goboladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in deegaanadiina laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhaxeeyaan, dhaqan nagama dhaxeeyo, diin iyo hab nololeed nagama dhaxeeyo, weligeena nama dhaxmarin. waa maxay sababta ay
ula soo booday ixtiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beer la xawsanayso xaggay jirto 34 sano ee la soo dhaafay walaalayaal walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow yaan lagu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegayo waxba kama jiraan waa dhab laakiin ogow maanta ayaad fursad aad ku diido haysataa ee bari yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn dhibkana lala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin walaalayaal dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku sameynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeena taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah bari inuu annagana xasuuqana wax diidaya ma jiraan waxaan ku celinayaa oo aan cadaynayaa inaan ka garaabayno horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeena ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii militariga ah gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya waxaan sidoo kale cadaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wada hadalka ee aan ku xalinayno wixii horay inooga khaldamay ma khaldame waa Ilaahay waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil waan leeyahay Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo la qaybin karo ama la gadan karo kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen gabagabadii iyo gunaanadkii walaalayaal waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyay tallaabooyinkan guracan waxaan u cadaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil aan u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u horeyno wax kasta oo qaali nagu ah waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay sida qaramada midoobay ururka midowga Afrika jaamacadda Carabta wadamada Islaamka ururka IGAD iyo ururka suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika dhammaantood garab istaagoodii iyo u hiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Mareykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaaga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni waana idin abaalgudi doonaa insha Allah waxaan mar kale cod dheer ku leenahay ogow Soomaaliya Soomaali baa leh iyadaana u tashanaysa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh